wakiilka xogeyaha qaramada midoobay oo qaabilsan Soomaaliya James Iswaan ayaa bogaadiyay horumarka laga sameeyay hanaanka doorashada Soomaaliya tan iyo markii la saxeexay heshiiska hirgelinta doorashada ee Soomaaliya James Iswaan oo khamiistii golaha amaanka ee qaramada midoobay uga warbixiyay hanaanka doorashada Soomaaliya waxa uu sheegay in wixii ka dambeeyay 17kii bishii May Raysal Wasaaraha Roble uu muujiyay hoggaamin wanaagsan iyo sidoo kale hindise ku aadan in geeddi-socodkii hore la dhaqaajiyay isagoona kulamo joogta ah la yeeshay hoggaamiyeyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya waxa jira cadaadis soo taray oo lagu hayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib markii doorashadii la qorsheeyay inay qabsoonso 8 bishii Febraayo ay baaqatay maadaama la isku afgaran waayay sida codka loo qaadayo laba dowlad goboleed ayaa xilligaasi diiday inay doorashada ka qayb galaan wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo bilaabay bishii Maarj ayaa fashil ku soo dhamaaday horraanta bishii Abriil madaxweynaha Soomaaliya ayaana aqalka hoose ee baarlamaanka ka codsaday in ay meel mariyaan sharci gaar oo ogolaanaya muddo kordhin 2 sano ah oo loo sameynayo isla markaasina la laalayo heshiiskii 17kii September iyadoo heshiiskii ahaa doorashada dadbanna loo bedelay doorasho qof iyo cod ah go'aanka aqalka hoose waxa ka dhalatay mucaaradad xoogan oo sababtay in ciidamada iyo maleeshiyaad muddo kordhinta diidan iyo ciidamada dawladdu uu dhex maro iska horimaadii ku daatay James Iswaan ayaa warbixinta golaha amaanka ee khamiistii uu jeediyay waxa uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu aqalka hoose ka dalbaday inay muddo kordhinta laalaan ayna taageereen heshiiskii hirgelinta doorashada ee dowladda federaalku la gaadhay dowlad goboleedyada oo la saxeexay 17kii bishii September waxaana uu sidoo kale baarlamaanka ka codsaday in Raysal Wasaaraha Roble uu hoggaamiyo u diyaar garowga doorashada iyo talaabooyinka amniga ee doorashada la xiriira arrirka saaran wararka telefishinka Star hawlaadaha lacagu iyo xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanay ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar farriinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil dahabshiil group